مدحوينها جمهورية سومالي لان موسي بيحي عبدو او سعودال شاقا كوچوغا مغالا دا برعو اي حرونتا قبل كتوغ دير ايا كرمير كوغالا بحيي قايباكا مدى حرومها الدولة دا اي قبل كان سي اوغو كور غالو سيدا او سعودان هولاها شاقو اي هاي دهان اي غارن كمسول كوغيهين مدحوينها سومالي لان موسي بيحي عبدو ايا كرمير كيسان كوتاقي حرونتا دولة دا خوصي اي مغالا دا برعو حالكاسو اي كو قابلين حلدبانا دا قولاها ديغانكا دقما دا برعو مايركا مغالا دا برعو محمد عبد الرحمن مراد اي حلدبان مبارك يوسف علمي بدي ايا شرحات كبحيي قولاها اوهر غالي دولة دا خوصي اي برعو guriyaha yar gaagaan baan ku shaqayn jiray muddo 7 sanoada waa guriyihii la dhisay 4 sano 10 sano ka hor 10 sano ka hor iyo wax ka badan maanta degmada waxaan u dhisnay guriga inta leeg oo maamulkiisii iyo muxuu hayay hoolkii lagu shireeyay aan isugu geynay halkan imikaan joognana waxaan u soo rarnay technicianki iyo baabuurti wani wax ka maartay tahay ilaan helayn gola degan oo halkii ay deganaayeen dhistay oo dabaqa gola degan oo dhistay oo arkaysa madaxweyne inaanu ku tusnay oo aad soo aragtay dee waxaan u malaynayaa waxaanu qabannay wax qabadka igula dee waxaanu qabannay waa loogi annagu war maxaa soo noqday laakiin waxaan isleenahay ilaa 30 waddo waan ka dhisnay magaalada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda dowladda hoose ee Burco ku bogaadiyay dadaalada horumarineed ee u suurta galay waxaan aad u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee Burco dhismaha weyn ee xafiisyada ay labada dabaqa oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco waa hal abuur wanaagsan waa tusaale wanaagsan waana wax lagu xusan doono guriga ayaa dhisay hawlaha kale u qabateen deegaanka magaalada Burcana waa ku ammaanan tihiin waan isku hambalyeynayna waxaanu waliba dee muddo yar mushaqeeyaha dadka nolol bini'aadmi noloshaaba gaabanba qofka haddii wax loo dhiba dadaal unbaa la waajiba waynu ogna duruufaha lagu wada shaqeeya dalka oo dhan dhaqaalaheenna howlahanu marayna waanu ogsoona laakiin dee haddii yuhuuna la keeno qalbigana laga midoobo hawsha la wadagalo waa dhammaanaysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leeyihiin magaalada Burco waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyay halka taliyaha ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani.